dawladda hoose ee degmada burco ayaa wada banaan ka samaysay xaafadda october ee magaalada burco iyadoo la banaayay waddooyin in badan xidhnaa oo qaarkood dad shacab ahi degeen xildhibaan aadan xuseen maxamed iyo xildhibaan axmed ducaale oo ka mid ah xildhibaanada howlaha guud ee golaha deegaanka burco ayaa bulshada ugu baaqay inaanay xidhin waddooyinka halkan xaafado badan baa yaalla waxay ka cabanayeen wadda la'aan garawaa waa gooyey bulshadii baa goysay waddadii baa la degay meedka meel loo soo mariyo lama haynin haddii biyuhu ka go-aan meel loo soo mariyo lama haynin haddii haddii alaba ku roo yahay qashi laga qaadayo meel loo soo mara lama haynin haddii booqosho kale looga baahdo meel loo soo mara lama haynin arrintaasi muddo dheer bay soo jiidatay haddaanu golaha deegaanka degmada burco nahay ilaahay saaka wuxuu noo suurageliyey inaan waddadii banayno gacantaanu ku haynaa tanoo keliyana maahe waa qaar kale oo badan oo eeryadana bulshada reer burco bulshada reer burco ee sharafta iyo karaamada leh waxaan kula dardaarmayaa oo waxaan ogeysiinayaa waddooyinka magaalada burco inay banneeyaan waddooyinka magaalada burco inay ka guuraan markaanu waddada ay soo dul taagno inay noo fududeeyaan halkanna waan ku jirinaa halkan biyo fadhiisin bay ahayd ilaa saddex boqol oo guribaa eeryadana marka roob da-o biyuhu halkanay fadhiisan jireen waa laga cabo jiro waa laga carari jirayo guryaha qaar baa laga qaxay insha allahu dib loogu qaxi maayo waxaanu joognaa xaafadda oktoobar eeriyada garoonka indhadeero waxaan lagu mahadnaqayaa aada iyo aada xaafadda oo noola shaqaysay si hagar la-aana hadday haweenka tahay hadday odayaasha tahay hadday dhallinyarada tahay aada iyo aada bay u mahadsan yihiin xaafadaha kalena waxaan ugu baaq ugu dirayaa inay ku daydaan oo waddooyinka ayaa loo furayaa ee ay la shaqeeyaan ciidanka iyo golaha deegaanka iyo wixii kale la midaba ay sidaa ula shaqeeyaan aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahad celinayaa waddadina shalito siday ahayd xildhibaanka ayaa dhammeeyey oo ka warramay waxay noo sheegeen aan markhaatimo doontaa meydkii ugu dambeeyey ku dhintay in tuurta lagu qaaday ilaayo waddada u dhowe laamiga maantana waata sidaa waanaanu sii wadaynaa berri iyo saa dambe iyo saakuuba cagartu way ku jiraysaa labada gelinba way shaqaynaysaa burco waa magaalo madaxdii labaad waa magaalo madaxdii labaad waxaa loo baahan yahay inay bilic sabaato waxaa loo baahan yahay inay waddooyin yeelato waxaa loo baahan yahay inay si sanitationkeedu inuu fiicnaado dawladda hoose la shaqeeya maal iyo muruqba waxaa loo baahan yahay inaa wax la qabataan waxaanu ka soo shaqaynay imika muddadan bisha ah waddooyin fara badan oo kudaafad lagu xidhay bulshada xaafaddaasi ee waddooyinka loo furay ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta howlgalkani horkacaya ee waddooyinka u furay xaafaddan aanu degannahay dhib badan baa haystay muddaba xaafaddan waddooyin baa ka xidhnaa meel gawaadhida iyo meydka loo soo mariya may lahaan jirin biyo meelo badan iskaga yimaadaa soo mari jiray oo waddooyinkoodii caadigaa markii laga xidhay guryay afka kaga xaroodeen dad bay barakiciyeen dadaal dheer ka bacdi saaka ilaahay wuxuu ugu guuleeyey dhammaantayado siibaa haddaan xaafadda iyo dawladda hoose iskaashanaya aanu nahay in saaka waddadii biyihii loo banneeyo waddooyinku way badan yihiin xidhane qaar ka mida la furo haddii ilaahay ka dhigo waan u mahadnaqaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanada iyo xoghayaha intaba waan u mahadnaqaynaa waan u mahadnaqaynaa dhammaan golaha deegaanka iyo dawladda nimanka annagu dawlad hore oo dhalatayba ma hayno maanta mooyaane mid ka horraysaba ma haynaba u mahadnaqaynaa dadkii waxaan soo abaabulay dawladda hoose xildhibaanada maxaydeen xogayayaasha maayirka maasha allah ilaahay barakeeyo waa dhallinyaro cusub oo soo jeeda oo shaqaynaysa oo annaguna u garab taaganahay muddo dhan baanu dhibaataysnayn muddo badan baanu cabanaynay muddo badan baanu ilaa shan iyo toban sano waddada waan ka cabanayay waxay iga hoos qaadana maan arkin maanta ilaahay mahadii waanu fiicannahay waa nala shaqeyn maayarka cusub nimadan cusuba dhallinyaradan cusubi waanu ducaynaynaa ilaahay waxaanu leenahay allah idin barakeeyo mahad cali goodir eryal t v burco